anagoo cobliahane haddana beesha aadangeere waxaan rabnaa insha allahu duulaahi ilaahe oo kursiga markii lagu dhawaaqay baa eleshankiisa ogaadeen soomaali ogaadeen ajiya ajuuraan inaan la hoos galne insha allahu kuurii ka dhici jiray aan helno gacanta ku dhigne walaalnimo iyo kalsooni iyo si muwaafaqo aan ku raasanne annagoo u leh
حق عدد كيلا جود دورنا كيسو قراي قرب كيسة إن أنا أقول لنا أنا أعرف كيلة بيش على قرب إسكون رعدي كرسي عمانة إن أنا أطرتني أنا وويل كاني إسكون قطعنا بيش وكذا شيء من نمط بوحدة يا كلسوني يا قرب بوحه أنسينين أنوكل هرين أنا أكو هالله أفك بيش على غير أو جاس كي بيش على غيره أنا لا أعرف سنين إن شاء الله جل هيره إن أكو قولي سنين وارجعين لا وعنكر أنا بيش أولين بيش الصومالي بيش أولين أولهن أجي أجوران إن أنا هوز قلنا كوكيو مكامب وعلى وحي بيش كورة كورة ميرو إن أنا أتكلم هلا رمضان جل هيره كل سنة أستانا قبلنا wax maarta aan absan inaan lamaaho kalsooni buuxdaan qabno insha Allah wadulee hiraa inaan ku guuleysano qabno salaam aleekum raxmatullahi barakaat ilaahay baa mahad ilaah iska leh alle meeshan isugu keenay waxa kale oo mahad aan u celinayna dadka maanta meeshan isugu imaaday waxaan rabnaa inaan halkan ka cadeyno maxamed nuur abd qadir xuseen shakool inaan u soo xulnay kursiga baarlamaanka ee Garissa township waxaan codsanayna aan ka codsanayna dadweynaha Garis nin ay noqdaan bo kuwa Garis kuwa dhawnkeen ka imaaday iyo dadka Soomaalida ee Garis degan si jumla ah in ay kooraha nasiyaan waana u imaanayna cid walba fadhigeedan ugu tageyna cid walba meeshii joogtaan kula hadlayna cid walba meeshii joogtaan ku baryayna cid walba walaalayaal waan dhahayna sida daraadeed inaad nala qaadaan wiilkaas inaad nala qaadaan baan rabnaa waa wiil yar oo dhalinyaro ah oo firfircoon oo maskaxdiisa ay furan tahay waqtigan hadda la joogana waa waqtiga dhalinyarada sidaa daraadeed waxaan rabnaa dhalinyarada inaan hamigooda aan kor u qaadno midda kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha waddanka His Excellency President William Ruto oo noo magacaabay wasiirka difaaca oo Garissa yaanu ma celinayna muxuu ay waana la shaqeynayna waana muxuu ay waan la talinayna wasiirka uu nasiyeen uu ku maadsan yahay haddana waxaan codsanayna ninka asaga ahaa ee wasiirka la siiyay ee baarlamaanka ku jiray oo shaqo badan soo qabtay oo Garissa wax badan u qabtay oo waxyaalo badan ka soo qabtay meelihii qabyadii uu ka tagay inaan ka qaadno oo ka sii wadno oon dhammaystirnaan rabnaa oo wiilka uu dhammaystiro muxuu ahay waxyaalihii uu ka tegay ninka oo dhammaystiro waa nin dhallinyaro oo firfircoon waana la maadin doonaa idan ilaahay inaad nala qaadaan baan rabnaa in muxuu ahay kuuraha nala siiyaan rabnaa wasala allahu calaa nabiyina maxamed waadna maasantiin wadnaa wiil yiraaha maxamed nuur cabdiqaadir xuseen aadan khayr saddexdiisa qoys beeshii aadan khayr wuxuu isku soo raacay wiilka inuu cawliyahan u geeyo oo ogaadeen u geeyo oo muslim ilaahay wixii meeshan degan oo kuuro kale u geeyo waxaan rabnaa maxamed nuur cabdiqaadir xuseen waxaan rabnaa ninkaas in nalala doorto oo alxamdulilaahi nalala qaado cawliyahan iyo ogaadeenba iyo muslimiinta meesha deganba waxaan mahad baan u celinaynaa waxaan leenahay walaalayaalow maanta annaga waxaan wadanaa wiilkaas inaad nala qaadaan ood nala dhistaan yaan rabnaa marka walaalayaalow waxaan leenahay hadal badan haama ma buuxsho waxaan rabnaa arintaas uu aad khayr isku soo raacay cawliyahan iyo muslim ilaahay buu u geyn doonaa marka intaasaan hadalka kaga baxayaa anaga asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Garis dhammaan waana wada salaamayaa maanta waa maalin farxad leh waa maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalin nin dhallinyaro ah oo reer Garis ah aan soo qaadnay oon u soo qaadnay kursiga Garissa Township MP waxaana ugu soo qaadnay inuu u qalmo middaas ayaan ka codsanaynaa annagoo beeshi aadan kheyr leh baan ninkaa soo qaadnay waana isku afgaranay waxaana ku heshiinay inaan talweynihii beesha culeen aan u geyno Soomaali aan u geyno Garissa County oo idil inaan u geyno township residence waxaan ka codsanaynaa inaan ninkaan la taageeraan annagoo fiirineyno inaan ku habboonahay waqtigan kursiga inaan kursiga macnaha maanta ninka dhallinyaradu wax ka keeni karo inaan nagu saacliisiin baan naga codsanaynaa insha allahu waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha William Samoei Ruto inuu macnaha wasiirna siiyo Garissa County oo Aadan Barre Ducaale uu siiyo waan ku mahadsanahay uu ku mahadsan yahay waxaan leenahay thank you very much bana president and we are very happy for that and as a leadership of this county we hope that we get another aspirant like him Mahmoud Nour
can take over from where Luale left. So we are requesting Garissa resident and all the UDA, as per UDA and fraternity, to give the ticket to Muhammad Noor and Muhammad Noor Abdelkader for this Garissa township seat. He's an our aspirant and he can deliver, inshallah. We all wish that he will deliver, inshallah, if he gets a seat. Muhammad Noor Abdelkader Hussein Shakula. Outer Tama Kursi Garissa Township, Kushugrinaya Alle, Middlawad Nawahan, Umahad Elnaya, Rir Kega Sida Isokaden, Io Kalsonide Imujin, Aitusen, Okumahat Santin Marlawad, Wahan Amin Senahai in an Dotka Otko the way this to in our Havod Sam Yakartile Hai Wahan Regina, inshallah, in a sin don an Odotkoda, inshallah, had dual edmo. Fursad walba hadda jirto waxa iska leh dadka dhalinyarada dhalinyaradu waa inay fadhiga ka kacaan inay arkaan inay awoodooda iyo wax walba ay qaban karaan meel walba ay ka shaqeyn karaan xil walba ay qaban karaan marka mar walba waxa waa in niyadooda ay saas ku jirto eena u tagaan wax hadii ay rajaynayaan waa inay dadaalkii muujiyaan dadkii iyo dalkabo kulli ay u shaqeeyaan niyo waxaan filayaa inaan u qalmo oo aan ka soo bixi karo biidnillaahi alkariim waxaan aaminsanahay inuu dadka dhalinyarada oo waxa la dhigi jiray shaqo walba qaban karo inuu dadku adeegi karo inuu dalku adeegi karo waana dhacaysa insha Allah waana rumaynayna biidnillaahi alkariim xisbigan ka tirsanahayna waxa tahay UDA party leader-geena waxa weey madaxweynaha William Samoei Ruto waxaan aaminsanahay inaan wada shaqeyn doono waqtiga soo socda insha Allah.